qoladana aanu imikaysaysanaa waa intii loo haystay hantida ugu badan inay qaranka ka dhaceen ee daarahooda booli qaran loo haysto hadda ayaan dhowna waanu sheegsheegaynaa ma anigaa laygu heli doonaa mise ragga imika meelahan ka torotoro leeya baa lagu heli doonaa ninina kahin la idhaahdo shan baasaboor jeebka ku sito marna ingiriiska lagu xidho marna talyaan marna talyaaniga lagu xidho marna faransiiska u xidha iyo muuse bixiyo 15 baasaboor sito doorarkan dhowd waa la dhaafay doorka dambe dumista iyo la wareegis baa lagu wada qoraya qolyaha imika qabyaaladda iyo arrimaha noocana guddiyada reeraha ku marmarsooda dariiqii somalilan soo martay waxba kuma lahay baasaboorka iyagaa faraha badanina noqon maayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya miduna daminto ninka ugu horeeya ee guddoomiye xisbiga kulmiyahan waa aniga hadhowna waxaan odhanaynaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hawshiisa u mari mayno dariiq beelaysan waxaan doonaynaa inaanay innaka waqtigeenna ku lumin dadka isnacaybkiisa xisbigan kulmiyeen asaladiisa aasaaskiisa dadkiisa ugu faraha badan leh waa dadkii soo joogay somaliland ilaa 1991 halkanay fadhiyaan haweenka iyo dhalinyarada qaarkoodba qaarkoodna waxay kasoo jeedaan ilaa iyo SNMT waa dadkii aasaaska nabadgelyada somaliland lahaa qolyaha imika qabyaaladda iyo arrimaha noocana guddiyada reeraha ku marmarsooda dariiqii somalilan soo martay waxba kuma lahay haddaad dhalinyaradiinana imika gogolgaraysaan oo social media ka baadhaan inaa laaliya intiiyo sharcee lagu magacaabay mi qof qudha oo joogay ma jiro marka waxaa laga yaabaa waxay ku ciyaarayaan dhibtay soo martayba inaanay iyagu lahayn dhowaanna waan ka hadlaynaa arrintaa waxaan doonaynaa inaanay innaka waqtigeennu ku lumin qabyaalad waxaan doonaynaa inaanay innaka waqtigeenna ku lumin dadka isnacaybkiisa in dadka laysnabcaysiiyo inaanay waqtigeenna ku lumin innaka xisbiyada iyo ururada siyaasiga ah dad reer somalilanda baynu nahay keliya waxaynu ku tartamaynaa arrimaha siyaasadda waxaynuna lagu tartamayaa maamulka iyo nidaamka dowladnimada kulmiya markaa hadda dowladda ka samaysan madaxweynaha hadda xilligan talada haya waa madaxweynihii labaad ee kulmiye laga soo doortay ka saddexaadna waxaynu doonaynaa inaynu tartankiisa ka qayb gallo aynu ku guulaysano kaa guushiisa u mari mayno qabyaalad hawshiisa u mari mayno dariiq beelaysan kaa u mari mayno guushiisa inaynu marba buuro fuullo u mari mayno kaa dariiqiisa u mari mayno inaynu dadka reer somalilan isnabcaysiino kaa dariiqiisa u mari mayno ninina kahin la idhaahdo shan baasaboor jeebka ku sito marna ingiriiska lagu xidho marna talyaaniga lagu xidho marna faransiiska u xidha iyo muuse bixiyo 15 baasaboor sito iyo xogeeyahan guud oo 5 baasaboor sita iyo somaalo 5 sita kaana kaa u mari mayno waxaynu u maraynaa sharciyadda iyo xeerarka iyo dariiqyada reer somalilan ee lagu maro in lagu maro baasaboorka iyagaa faraha badanina noqon maayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya miduna daminto ra-iisul wasaaraha soomaaliya soomaaliyu ra-iisul wasaare u yahay
لما دولدات بينو كلان هاي مرارك قار كود وحي نقو ما قانو نقو إلا هدان كل مية أرن كلام هاي وحو حسبية دم عارد كاين محانكو دا هداي كو آدايا ومحانكو دا هداي ودعايا دو قدقا حمر باي وصعدا بار ما أنك حمر وصعدا ريسل وسارا حمر ندمينانا يا مش أقول لك لو دمينانا وحن دوني نامركا حسب جنينين إن كوابور نحسب كله وح هذا اللقى يا بعد اللي يرى إن جم إذا أياد دوان تجي سدل كلا جودة هذا ما يروح يتجي ينتس كلا جودة هذا كان يتجي ين برنامج كنا حسب جنا وحبي كسي قاديان واللقى يا بمركا إن حسب جي يجون مركا يحديد السمايان صادفر كوي إنك هيسيس كلا جلا يحديد السمايني وحين الدوني نحس بقني نكدر نحس بمعنى له ده سكر أيده اللي يرد السكر إسا كوا هذا فني يا كوا كلايا أيده الكون كوا أيده اللي دونام با إن ده هذا شن يتبناد يلا بعتناد لقو أبتر صدق كل مية على حي دوني ما إنه مركا حس بقني إنه بورهم قري نقطة أو ما عارين بنن حس بكب حي ويماده waxaa lagu qiimeeyaa adduunyada siyaasadda hore ugu martay ee nidaamkan dimuqraadiyada ay sameysatay ee qarniyada istabajoog ah maxanku dhahdayay dawladahoodu ay ku soo dhisnayd ingiriiska kale iyo mareykanka iyo dawladihii dambe laakiin dalalka ugu horeeyay arrimaha soo galay waxa leedahay baarlamaanka ingiriisku waa hooyada baarlamaanada adduunka waa kuwii ugu horeeyay mareykanku qarniyada dhaxa maxanku dhahdayay mareykan la isugu tagay dalalka waxyaalaha siyaasada mamnuuca ka ah ama la isku bacaayo waxa kamid ah nin maanta ah xisbiga Labour-ka shaqaalaha wakiil Tony Blair baritana xisbiga Conservative-ka wakani ma ka talada xiga saad dabar ah kan Liberal-ka dadka nooca waxa loo yaqaan waa dad aan lahayn asaliyad mabda siyaasadeed oo maxaan ku dhahday siyaasadda ku abtirsada siyaasigu waa inuu midab qura leeyahay waa inuu xisbi qura leeyahay waa inuu ujeeddo qura leeyahay laakiin haduu maalinna ta kristaanka galo maalinna ta muslimka galo maalinna ta yahuudda galo maalinna ta carabta galo maaha siyaasi siyaasi jira maaha maaha siyaasi jira adduunyadana loogama yaqaano waa cilmi siyaasadda waa waxaan lahayda political science-ka waa waxaan lahayda international relations-ka jaamacadaha laga baxaa waa lagu takhasusaa waa waxa loogu talagalay cilmi maxanku dhahday bulshada lagu hoggaamiyo oo horumar loogu gaaro marka bulshada aad hoggaaminayso haddaad maalinna shuuciga ku hoggaamiso maalinna hantigooska ku hoggaamiso maalinna aad qabyaaladda ku hoggaamiso dowladdaasi bulshadaasi noqol mayso bulsho horumar gaadha dhallinyaradiinan haweenka oo dadka laf dhabarka ka maxan ku dhahday arrimaha bulshada waxaynu doonaynaa xisbigan inaynu ka dhigno midan aasaaskiisa siyaasadeed aanu noqonin arrin qabyaaladeed midaanu aasaaskiisu noqonin yes xisbiyadu waxa loo samaystaa waa damac siyaasiga damaca siyaasigana waxa weye kursiga halkaa yaalla in la wado inaad gaadho qolada kale dantu idinka dhaxaysana inaad kursiga uga dheerayso laakiin waxaynu doonaynaa damaceenna siyaasigiihii inaanu ku xidhnaanin marka la kaambeyn garaynaayo waxaad ku kaambeyn garaynaysaa inaanay noqonin waxaad qaranka ka xaday anigu deemika waxaanahay guddoomiyaha xisbiga kulmiye musabbixi wuxuu ka soo baxay xisbiga kulmiye siilaanyo wuxuu ka soo baxay xisbiga kulmiye siilaanyo wuxuu ahaan jiray wasiir sagalaha sagaal iyo lixdankii wasiir buu soo ahaa axmed siilaanyo looma haysto qolood yaroo uu meel ka dhistay qoladan aanu imika haysaysanaa waa intii loo haystay hantida ugu badan inay qaranka ka dhaceen ee daarahooda booli qaran loo haysto hadda ayaan dhowna waanu sheegsheegayna ninka aniga igu sheegaya hadhow buu soo bixi doona ninka ugu horreeya sheegayaana waa aniga ninka ugu horreeya ee guddoomiyaha xisbiga kulmiyahan
وشديك كلمين هو عنيقة هادون وحن أرانينا هبل إيه هبل إيه هبل إيه هبل حكو كلمات صدحات حسبك كلمية مركو كسابحانا واكين حاشي برقي محانكو ده دايين واكين حاشي محان حاشي صوص عري الله يرحمة محان حاشي عبديو رقي هلقن كأساسيه قف معنا لها سعود عربي رقي تشوقيه أن أنكم مركا جودها كشقين ترني هل كان كنا قيدنا محمد حاشي قد لا لوري تري صدر مليون يا فرت مليون يقن دراسي أبو قاعد تري وإيش كده تقول هل ممكن وجيم بابا كنا قنن واقي سو سعر رجع دار تأور كلا سمستي إعلام بيجي سو ده قال إيش دمشت كوس أقرع دورك إن دور دوالا نافد دور كده بيت دمشت أيه لوري قسم لقوه ده قرية بس ما أنا قال لي جوه للدونة بسر رجع يمكن ما لهن كتر ترى لا يبع لجوه للدونة والله إسكجد دبا يمنا يا رمهز وحن دوني نمر كان حسبي ده إنكو علم منهن شخصيات علم منهن قبائل علم منهن وحن دوني نمر كان ورشاد السياسي قا هذا برجل وتع أساسي كو أساسا حيرك الله هذا حير نبر فودين حيرك أفريقيا طبناد كاسو كلمية كمدي هاي وداني كمدي هاي عندنا كمدي هاي هي طبعاً كأورورا بيرجد وتسوى بحي صدق هي طبعاً كاسا حقوق ده سياسة قا دل كان لقوا ما مولا نعيله لقوا ما مولا يلا نعيا أما إم كباله أريمها سياسة ده نمحن كورة هذا قريب تكوضع إدنا إد حقوق ده ده ما يدوتي كرتو هدي إنه حسب كلمية نهاي وحسبك ما أنت ثلاثة هيا النهاية أو النهاية يساقو هالعبوري إنت وانكي سندود بمر لفورة أحزاب تسأرورة السياسية دو دا دا إنت كسو ترتمان محانكو لها دا إيه دا سادة حدا صابحة حسبك قارن دالك كان نقدان هدف كاسو مبين كسو عانينا كاسو إنو وضينا كاسو إنو إيقانا كلام بيد نقونينا لكن إنك أرقتيه إن السياسية يما باديد إن السياسية كما أولان إسو كما نتعلو إنكوا إما كمحان كورة هداية ديارين مينو إنا إنو نرهنو أحزاب السياسية هدي أنو نهاي ورورة السياسية وحبين موغداغنو وهي سواتو تهاي سادح دان حسبية إما كترا ورورة كميلقاركو سادح دو دان طبان كو دان نلو حقوق نهاي طبان كو دان إسكو حقوق سياسية بينو نهاي مالك الله أقو شرعيقا دالك هداية إنو دالك ما أنت مامولو شلتنا الدورات كور رسي إنه معمول إني واحد إنه ذلك كم معمول إنه وحوي وشروع ده يدستور كقرن كان ذلك كم معمول إنه أقولان شكل راتن إنه أما سلان وقامات دكان إنه أما حوق إنه استعماله وقامات دكان ما إنه بلاها وإنه حدود كبعد الدور الناس اللي إنه قالوا حقوق يرى كل مية لو تحقليه تا عمر مينو نيك عمرنا يا عمر عينه ما انت اسور قال لي ميسو وحنا لنا marka durusta naadi aad uga faa'ideysta qolo waliba marka halka ka noqoto gobolkeedii waxaan ku dhahday ha ku noqoto ha ku noqoto waxaan ku dhahday gobolkeedii wixii halkan durus ee lagu siiyayna gobolka ku soo qaadato كلمات يردون يا إنا كير هذا وتنبرق دويتو مدحوينها سومالي لان نقول لها وسيرة دعاء يمحنكو ده هذا يا يعني نرشين حبنا محنكو ده هذا يا يعني قول لها وسيرة دعاء إيه شيس كلا صار قلنا إثيوبيا إيه دعاء كلا صار قلنا إن إيدنا كمارينا ده إثيوبيا ميل أي استعجان دولة الصومالي لأن بدأ داعي كرسي صو سين ماها كان عصي ماها وحوية وعيدا كده مارينا دي ميل واستعجو وكره انت سو بيش بتشبوت كسميسن طلال كان إنه شار كان هيا بدنا إنه كبربرة بدنا نقعن كعدمت بدها حاجة وقوي كرسو كده طلال كخليج كيه dal aan bay siyaasadeen ka sameysnay ma jiro Soomaaliya bayso siyaasad bayso ciidamo ay ka sameysantahay
كينيا كسامي سنتي افريكانتي دبدن بكسامي سنتي دلل بدنو ايشيا بكسامي سنتي مدحويني هي صوماليا واكي ايامي هروح ورنشري دول صوماليات بالي بي بدي صوماليات بالي بي واكا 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 حدا وحو مرايا حدا وحو مرايا إنا بدي على تد ولد يتوبي وما ندي دنيني أفرد كدود بابا نوها ينايا إيه لكن داري خلدن بأمره لبي صدق ندود نوين وكلام مقنن هاي لبي صدق هذا ندود إنك استون لنا قن سنين هدا نبلشد عالمكو وحي نو استعمال سامحانكو ده دايي إن سيدي دل مدح بنان أيين بلشدة عالم كأوها تشقينا هل كان يحفيس كود اللي يهين قاركودنا سفارة سفير رب وحدة بي قاركودنا كل يهين قاركودنا وحي كل يهين محان كودا هدا يهي حفيس دل كودا حستا ما ملا أيين محان كودا هدا يهي أيين كل يهين مركا وادار كيسا إنه ديدنين أنا حق الله إنه ديدو دستور كسومالي لأن قد أباو حوارنا يا دولة السومالي لأن حق بأولا تخي إنه محان كودا هدا يدول كريسو إنه يدول إيبسو إنه يدول حما يتبسو شو إنك عالم كا أي كلا أي كلا معامشو أرين تاسمر كا دولة دو هو يكو قيب سيهينو حد تومالي لأن يتوبيا كوك كتاغرسن اي ليهين قارن كتاغرسن وي ليهين لكن دولتها افريقيا او غوويني ما انت waxay ku taagarsan yihiin en Somaliland iyo maxan ku dhahday ku taagarsan yihiin heshiiska Djibouti oo kale aanu ku tagnay waxa uu qiraya in maxan ku dhahday laqa la fuliyo heshiisyadii Soomaaliya iyo Soomaaliland ay wada galeen ilaa 2012kii heshiisyadii ugu horeeyay 2012kii bay wada galeen Ra'iisul Wasaarihii maxan ku dhahday heshiisada ugu horeeyay marti galay waa kan ayuu maxan ku dhahday ayuu ahaa heshiiska waxa lagu galay oo saxaxan إن Soomaaliya iyo Soomaaliland ay yihiin laba entity yaani laba dhinac oo kala madax banaan ayaa maxaan ku dhahday oo siman baynu naxay kaas ah heshiiska lagu galay madaxweyne maxaan ku dhahday Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo madaxweyne Sheikh Sharif madaxweyne Xasan Haaji Sheikh Maxamuud madaxweyne Farmaajo madaxweyne Muuse Biixi heshiisada intana lagu wada galay waxyaal fara badan buu qoraayay kow in hawadan ay naga dhaxayso airspace-ka waxa la yiraahdo laba xarumood laga dhigo Soomaaliya oo Muqdisho iyo xarun Hargeysa labada qoloba qalabkii lagu hoggaaminayo taawarada la keeno إن السياسة ده محن كودا هدا يه معاونوه كلا لا لا سياسة دينن وحن لا يرد معاونوه كن بناء من نمدا إيه مرك عبارة عن قحون تي دد كنوع عسى الله سيا إن برنامج شد خرو مرن تلا سياسة دينن قالوا نقول ده كل سكور تاجن برنامج كيا هم محن كودا هدا يه يعني هو ده قيب تاني هرقيسا iddi maxan ku dhahday rartay kulmiye ma yahayna war ragay imkay naga soo horjeeda ayaa gaday ayagana ayaan doobay barnaamij badka imanaysa goor ma la saxay yaa saxay yaa wasiir ka aha yaa shirki lagu gaaminayay tagay waana markaas ay imanaysa oo rag baan dib u hadli doonin marka arrimaha la soo galo waxaan u baahanahay marka in
qoladan arrimahaas iyo qolada kulmiye waxay isku diidan yihiin ama waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye inaan waxbaba inoo kordhin waxa maanta inoo kordhaa su-aasha marka la isweydiiyo ma madaxweynahay u kordhayaan ma xisbiga kulmiye keligii u kordhayaan mise waa wax qaranka waa wax qaranka u kordhaya waayo waxaynu ognahay inay arrimaha qaarkood ay hadda taagan yihiin in lagu xadgudbaayo maxaan ku dhahday ciidamada qaranka oo rag ama baarlamaanka sheeganaya ama wasiiro hore sheeganaya ama doonaya xisbiyada inay iminka ku soo baxaan ayaa waxay ku xadgudbayeen ciidamada qaranka iminka haddii aad aragto waxaa loo ogol yahay qura dee nimankan ragga siyaasiyiinta iyo idinka gedigiinbad waxaa laynoo ogol yahay mararkaynu ururkeenna u kol intay aynu u ololeynayno inaynu halkan ku qaadan karno calaamadii ore calaamada qaranka calanka qaranka iyo inaynu halkan ku qaadanno laakiin dareeskeenna kama mid ahna laakiin nimanka ciidanka qaranka xeerkada ayaa wuxuu u qorayaa inuu waxa ay qaadanayaan ay calaamadoodu dare ka mid tahay calaamada qaranka waa askariga u hooseeya ayaa halkan ku sita calaamadii qaranka dareeskiisay ka mid tahay madaxweynaha kama aha mid hore iyo mid dambe toona iyo mid soo socda toona kama aha waxaynu doonaynaa markaa aanu ku kala gedisannahay inaanaan iskaga aragti ahayn hoggaanka xisbiga kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan iyo ururada mucaaridka xisbiyada mucaaridka ah hoggaamadooda ka tirsan waxaanaan iskaga mid ahayn in maxaanku idhaahdaayey astaanta qaranka uu leeyahay ee difaacda ee nabadgelyadiisa ilaaliya in sharaftiisa la dhowro ayaanaan iskaga mid ahayn anagu waxaanu aaminsannahay in sharaftooda la dhowro iyagu waxay aaminsan yihiin inay sharaftooda caayaan oo ciidanka qaranka la caayo oo ciidanka qaranka hoos loo hoos loo dhigo waayo de iminka dadkan halkan fadhiya ee dumarkan wada xaragoonaya iyo dhallinyaradane samaad garanin iyo kuwa magaalo kasta jooga magaalo kastoo somalilanda jooga haddaan ciidan qaran joorin oo bilis nabadgelyada ilaalinaynin oo ciidan qaran xuduudaha ilaalinaynin oo immigrationku sharciga iyo baasaboorada ilaalinaynin ma cid baa xaragoonaysa soo las cuni maayo qolada doonaysa in las cunto anagu ma nihin waxaanu doonaynaa in calaamad qaran jirto nidaam qaran jiro sharci qaran jiro distoor qaran jiro kulmiyo hortiina kulmiyo hortoodna dowladana dowladaa maamulayay aan kulmiyo ahayn maantana kulmiyaa maamulaya haddii alla qadaro qaar kale ay yimaadaanna kuwaasaa maamulaya kulmiya wuxuu aaminsan yahay mar kasta cidda qaranka maamulaysa inay astaanta qaranka tahay ciidamaduna astaanka qaranka yihiin waa laga yaabaa qaarkood in la raadraadiyo oo hadda dhowaan dhowda sharci loo raadiyo howlahaasi sida ay noqonayaan aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa.